guddiga arrimaha bulshada ee golaha wakiilada Soomaaliland oo muddooyinka ugu dambeeyay ba ku galabixinayay qaar ka tirsan gobollada dalka Soomaaliland kormeer ay ugu kurgalayaan xaaladda nololeed ee dhinacyada adeegyada arrimaha bulshada ayaa maanta soo gaaray magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Guddiga arrimaha bulshada ee golaha wakiilada Soomaaliland oo horkacay Cilibaan Axmed Cabdi Kichande ayaa waxay kormeer ballaaran saaka ku soo sameeyeen ilaa 7 xarumood oo ka mid ah hay'adaha dawladda. Ayaa goobahaasi tirada badan ee ay soo mareen waxaa ka mid ahaa cusbitaalka dhexe ee magaalada Burco, cusbitaalka Mandhay ee dadka dhimirka wax ka qaba lagu dabiibo, wasaaradda waxbarashada, shilka weyn ee magaalada Burco, xarumaha bilayska ee gobolka Togdheer, iyo weliba wakaaladda biyaha ee magaalada Burco. Waxaana ay goob kasto ay tagaanba mas-uulka ugu sarreeya ay kaga dhageysteen xog warran ka warramaya adeegyada ay inta badan u hayaan bulshada. Cilibaan Axmed Ducaale Bullaale oo ku hadlaya afka guddidan ayaa waxa uu ku tilmaamay kormeerkoodan amaba socdaalkoodan mid ay ugu kurgalayaan adeegyada ay hay'adaha dawladdu u fuliyaan bulshada. Waxaana uu si ballaaran u ammaanay xildhibaankani goobihii ay saaka soo mareen, isagoo tilmaamay inay dhammaantoodba ahaayeen kuwo si habsamiya bulshada ugu adeegaya. Waxaana uu si gaara u taabtay cusbitaalka guud ee magaalada Burco iyo wakaaladda biyaha ee magaalada Burco oo uu ku sifeeyey kuwo isbeddel ballaarani uu xilligan ka muuqdo oo uu dareemi kara buli qofka booqda wakaaladda biyaha ee magaalada Burco iyo cusbitaalka guud oo dubo habeen iyo qalabeen casriya lagu sameeyey. Guddigan ayaa waxa uu safarkoodani noqonayaa kii ugu horreeyay ku yimaadeen magaalada Burco muddooyinkii ugu dambeeyey, iyadoo ay guddigana telefishinka qaranka Soomaaliland ay u xaqiijiyeen in waaqica rasmiga ah ay kala kulmeen magaalada Burco ay geyn doonaan una soo bandhigi doonaan aqalka wakiilada Soomaaliland. Cabdi Sattar Sabri, Burco.